wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kii maal ka taga ehelkiisu u sugnaado, bimacnaa warasadiisa iyo dadka dhaxal joojinayaa dhaxlaya, bimacnaa anigu haddaan rasuulka ahay sala allahu calayhi wasalam waxba ka qaadan maayo ayaa macnuhu dhacaya. Kii laakiin dayn ka taga ama caruur yaroo dayacan ka taga oo dayacmaysa, xaggaygay ahaadeen anaa laysoo dumayaa ma mas-uulka noqonaya, anaana marka ilaalintooda iyo daryeelkooda iyo masruufkooda isaaran yahay. Tan waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam daymanka dadka ka tegay ee aan daynka uga tegin wax lagu gudo oo lagu oofiyo markii dambuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u ballanqaaday. Laakiin waqtigii hore nabigu calayhi salaatu wasalaam marka loo keeno meydka wuxuu odhan jiray dayn ma lagu leeyahay? Haddii la yidhaahdo dayn laguma laha, waa ku tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xilligii hore. Haddii la yidhaahdo dayn baa lagu leeyahay, wuxuu odhan jiray salluu calaa saaxibikum, saaxibkiin ku tukada. Bimacnaa si uu dadka ugu adkeeyo daynku culaysku culus yahay, iyo digista uga digaayo daynka uga digaayo, wuxuu samayn jiray inaanu ku tukanin nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka dayn lagu leeyahay. Saas iyadaa ku samayn jiray. Nin baa loo keenay saxaabi ah oo dhintay, meydkiisii ayaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi dayn ma lagu leeyahay? Markaasaa la yidhi haa, waxaa lagu leeyahay laba diinaar, laba diinaar baa lagu leeyahay. Markaasu salluu calaa saaxibikum, saaxibkiin ku tukada. Markaasaa nin saxaabiya ballan qaado yidhi yaa rasuulallahi anaa bixinaya, yaa waa sii weydiiyey oo tilmaamay meydka dhinaciisa inuu ka qaboobay oo bimacnaa isaga dumadiisa u saaran yahay. Markaasuu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa daymanka in layska ilaaliyo oo shay daruuriya mooyaane wax kale dayn aan loo gelin. Sheekh ibnu Cuseymiin markuu xadiiskan sharxayo wuxuu odhanayaa qofku markaa waxay hadday dhismo tahay iyo hadday guur tahay iyo hadday wax kale tahay toona waa inaanu dayn gelin. Yaa guurkii ilaahay wuxuu ka yidhi walyastacfif alladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih, aayaddu soo qaadanaya. Nikaaxiiba halkaa la gaadhsiiyey, daynse lama odhanoo deed ku guursa daynka. Ee ha dhowr soonadaan baa layidhi kuwa aan markaa helayn waxay ku guursadaan. Marka ashyaa kamaaliyaad ah oo aan daruuri ahayn qofku dayn inuu u galo maaha. Dadka qaarkood baa dayn gelaya buu yidhi dayn fara badan bay amaahanayaan, xilli bay ballan qaadayaan buu yidhi ibnu Cuseymiin baa odhanaya. Sida 40,000 oo kale oo bimacnaa riyaal 10,000 oo dollar iyo wax yar oo kaluu amaahanaya buu yidhi. Dadna markaasaa xilligu ballan qaaday wax alle wuxuu ku oofinayo u hayaa ma jiro. Dadna markaa haddana daynkan uu soo qaadayaa uu daynta daynta ku bixinayo. Markaasaa waxa weeye duyuntu isdul fuulaysaa buu. Tan noocaasi waxa weeye waa safahiyo aqoon darro weeye. Marka waxa weeye daynka in layska jiro aad iyo aad laysaga ilaaliyo ayaa aada u muhima. Yacni daynkuna waa diculus yahay. Yuqfaru lishahiidi kullu dambin ila addayn, shahiidka dembi kastaba waa loo dhaafaa, daynka lagama dhaafo. Xataa waxaa laynoo sheegay qofka muuminka ah ee jannada mutaystay, dayn haddii lagu leeyahay naftiisa in jannada laga xabiso, albaabka jannada lagu xabisaa. Ilaa daynta laga bixinaayo, ilaa daynta laga bixinaayo albaabka jannada naftiisa lagu xabisaayo jannada geli mayso, waa culus tahay. Yaa marka daynku inuu culus yahay buu tilmaamayaa xadiisku marka faa'iideynayaa, iyo xadiista kale aynu marka tilmaanayba. Marka waqtigii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa sameeyey inuu daynta ka bixiyo ciddii dayn lagu leeyahay, aan wax iskaga bixiyaan, aan ka tegin maal. Hadduu ruuxu ka tago oo xoolo markaa dayntiida bixisa ka tago, xoolihiisaa laga bixinayaa. Marka aaskiisa laga yimaadana wax walba waxaa ka horeeya dayntaa ka horeysa. Marka hore tajiiskiisa iyo aaskiisa ayaa yacni markaa laga diyaarinayaa. Marka dambe waxa weeye wasiyada hadday tahay dardaaranka iyo hadday tahay waxa weeye dhaxalka, mid walba waxaa ka horeysa dayntaa ka horeysa. Saas iyada. Marka daynta in aad laysaga jira laga qaadanayo.